magaalada Baydhabo intii aad cameraman naga too adoo gobol roogta may leeraash in sheegada yani juhdigaas aad biida wal fudud ma ah marka markaad has muujiday dadaal dheer sameeytay yani ya madaxtooyada ka qaadatay mise madaxtooyada oo walba shaqeysa la hay horta tan madaxtooyada may buwaan wax tarka kiikay in dadaalka kiikay yala aragay way marka horena madaxweynihii dar alla ba injeelay anuu se yani shaqala oo hadda madaxtooyada ka shaqeeyay aan muhayn ba taayirsanay haddana may buwaa hobo dhalinyaro oo haddana ciyaalna oo siilay garab walwal usug ta baleeray yani dhiirigelinta inka mudna ito ya intii laa ka qabalgee kale keer lan dhalinyaro deegaanshiina aan baahan ta ee hulun hulaw shaqeysoy dhiki dhiirigeli wallaahi dhiirigelintaas ku weyn male meebo dadkaasiina awaal wiin aan hay meebo ma hilmaamo doon.